هدد جرنيسيد قف عملية كاميدا وأوباهن أم بأديجو أوباهن تهاي أقبل جامعة ديد أو ديارة أديجون إتحاني وحب الجرين ولي بنا جامعة تركيا هي جامعة كستودون كطالة شركة بيتان ليرادو وحيكون ديارة أقبل لوضع ديارة فكر كستاد أوباهن تهاي لحري لمبر كوجس وكل إنستغرام كوجنا وكل لحري ركرتا كفايديس كل شغلة في النص في إن كان ما أنتوا حاوكوا بلا ميا ماريا مارينا حاولنا نسا قف كمركم رجودو شن مرحلة ضيو مرا ولي بنا وقتي كل دوم بمرا لكن أنا جو حالي بندمانت وضع مرا وحنا ركنا حالي طالة يضل الله ليسا والكأي ساحبهين أو ماثيو لا دهو فيديو كان كل شيء كسنة حفلنا وديارسي واي ومالن تودا شيء وجانا ماثيو إنه مجالك الجوار كان وكل شقيه وحنو كورنا يا مركسا حفلة أو شيء تيجي فرح سنة الله شيء كسنة وحن رواني الوقت كليرة فجانا أو النصنا إن حكون سأوري من أنك لفجانا إن مجال شوكت إن مجال نشوفنا السن كل فجانا سو نحكون يسدر تيد أن كل أنك عارف فجانا سبته تقوم بعد وحنا مفانتي إن حكورنا سا ما حرفتين نيجي تكتيد سدوا كان حكورنا سا أدي قلنا تمان والله إن اللي حسن أردنا يوزعني مصاير فوز بيجي يدو على على سنة إنترنت كوكو حمانة خد كنوا قايا يدو نمر خاصك ساوك وحنا ركينا ان مرحله اللي بعد جلسه حناقس اورنا سنه يمكن كتب اي شيء يقول نقضي دنك مجليو اظن هو ودو بس اي كو عايز واحد كسته او حن او لها ايغو شيغيسو مركي انت صدوبتو ايميشن اس سو دخديتو اي هدنا مرغون اس كتبنا ديبتي او بحيسا او هنا ودو بس ايدو بريسا صبح دم ما حنا ركينا غورغي نغ هريمانيان صاحيبتي ناتالي سي اي او غاتين في عنتي ان كلوي وحي او غاتين ماثيو كلتين سو كلنا وحا ايمانيا ويل لا شقيه او سانتياغا لا دهو سنه ربينا شقه اسكو راعان وحنا اوغانينا ان دييغو انو لكن لكن يضعني كدورين إير كديمنا وحصوب أحسن ماري وحنا كون سودو كينا ما تي كالتين سوما لكن هورورنا عادي بان هاي حمان ما دري ميو تيجان حون سينا مر شقذا ينتجنا شقذا مر كسر تيجان نيك شقذا سكلو حو كورنا يا حيسيس مهربنا إني سماينا قف وقت هي مو شلو حيسيس كسماينا يا تلك الشركة تلك شغل دمن تونا حنا مشروعي كلا نحنا ماري نو تي وحنا كون أذيع وحب هينين تدري تدري حيسيس كسمي حيسيس كنا حويا تيشيو أما مناديل سو تقانا مكنينس لحيسين يا يدنا ما دام مقنت معلنتا وحكسو كلانا سا إنت كديمنا جوري كسانا كلانا كوري مرة سألت ماتنا ملك سبحانه سان سماثي إنه تاعين ولا هالضيع وحنا ركين نكتشد جلسه كده من عارك سئ سوهر تاعين كنا له ولا ركتشد ما له تاعين قفليس يا تاعي كده من قولك جلسه فيلم بان سوون سطاعه سوون هوي ما نحن قرنا ما حصل سطاع فيلم كامر كم تطاعونه إذن مرقدي بيكون قنسا وحنا سكر عين سوحن إنه ريو ينويهن أو نشوين لكن وحنا ركنا إن مرك سئ سوكو فكرة سو ما نتضح ما نسحب الدين تليا وإما نسا وحنا قرنا سام ملك سماثي وبن قاركيا وحنا وبهنا إن نسم مشغوليو أم بين كلية قرقة شوين وهاي دين كلية شوون ولانا يا نتلنا حكون سفكرة بنكو حياة كل قف وكل سود جو قف كانوا واسكون مشغول لسان كل جنو كوك كريس مايا ماثينا ماركيس دوني دلاوسة يدنا صاحبك وافق قصة وحنا لكن ما أنت ضمبة إن يدد قري دوني إن قري ويرين إسود تصين لكن مين يعني كهلين مارك لقى ريبو ميت كارولين لدها مارينا مارك صارت أهد بيجي هليسة وايو واحد عشى إن الشيء في يعني وحياة بها باصة تفكين نحن ستموي أنت كل لاولة تنا قري لسود قصة حنا نركينا أنا كارولين إن مارك بكي جد ونصين نسيس كرادي عن إسود سنة قري يكود تجيان ما أنت ضمبة نحن لكن سد حدود قري حكاية سوكل ديركو بيريا شينتينينا ايغو دا شيكي سنه ان ماري انستغرام كده فرصة وحنا ركسا كي ماثيو او دورتبا ناك الله صاحبي سورانتي دا انستغرام كو سوردي كده نو حنا قسا ديك دي نو غريو غليسا وحنا ركنا انت سريت اسكو تورتا اي او يسو كده نو فيديو يدي اسغا اي يدو اي ودا سميين اسكا داون سي لابتون كده ماركي سو او هندا ماي ساتانا اي هبي نقطه واي سو بحسيت لو لبسن حنا ورسا ان ماريا بحني دانيير بيناي و ان انو تو يكسو بدلنا محن نو غوينا غريو سو خرينا لبدي كلنا وي كحينسا وحني تيي ميل حفله داني بار لبدي كلنا اس بي سي خراب سنه لكن يدي marka qiyaartu iska soo istaagaysa wani ni yeesana saysoo go'ag taagan kadibna waxa saarana sawxi dhacayaa baa dhacaan wana xisaan la hadlay waxaan u sheegaynaa jacalan xisay musqushina way gelsa say walaalasho waxaan arkaynaa labadii kale inay fahmayaan inay maatiyo wacayso kadibna way ordeen musqushina way soo gelayaan say ku raadan hawo karaamada dadka si gelin laakiin karoolin waa bay wacdibay isagu laakiin kama ba qabanayaba yuunu musqusha kale intay galaan ay koonayna soo bax ma xarbtayn kugu qosul dhaada way xista sida weeyaan igana way ku kicinayaan kuriyana way ku soo celinayaan subaxa dambana karoolin ayaa imanaysa waxaan ku soo fahansanay waxa ugu xiistad ugu dabordeysid sababtuna waxa weeyaan ma haysi shaqo kale shaqadaadii way yar tahay sadexdi is mashquuli waxaan arkaynaa inay geeyeen meel lagu barto jaas cusub ciyaaro farabadan ay baranayaan xiyaabo farabadan ay geeyeen heer odayaasha wadada joogay koonayn la ciyaar shadrant laakiin yada waxa soo dhaxba kama tarayaan waxa quraatii leedahayna waa maathiyo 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 subax damba markay soo kacdana iyadoo kicada ku jirtay waxa oranaysa ma aragteen miiska wan hagaajiyay maathiyo duu arkay سنو غاچو يو قسلا كديمنا نتل واكو قيلن سبحانك ونسك على ادو مركز غوري كبحديد كرامه دا مغوري كغسيت كتاب سمشوشا كوسيلو دا
in yar maal lahayn karama waa maxay Matthew ninku nuu kaatiin bal hadalay samaynto dhane waan ku qeylan saxna ku nasan meedi in inta fariidahayd ee rabtay in quraan noqoto ee markay yaray dadku dhane ka message jireen in inii waxa uu toojin jireen tani ma kan arkay Matthew taas uu haysan maaha tan garanay yiduna way oo isa xana oran san naftayda ma lumiye oo ina naftayda hagaajin dib u soo noqoto habeenimada waxa man arkay inta fariisato in internetku ku qoreyso iyadoo magac fiican ka sameysatay jacaylkeedii iyo Matthew iyo waxyaabo xumo ay ku sameeyo dhan maanta dhamaan shaqada iska tagaysa waxaan soo waxsan Natalie waxaan ku oran sanayaa hay waxa qortay ummadii leh ma ka sheekeynin sadex koodna way share gareynaya inna xukun siina xukun waxaad ku garatay inna xukun tiri waay magac fiican ma qortay be Natalie xukunsa intaas sana saaxib laha wana garanaya fartaada Matthew inaad ka sheekeynin soo faahfaahsani ee orodo ee iyaduna waa bay furaysaa waxaan arkay sadex koodna share gareynaya inkaas kadibna San Diego tagaysa waxaan ku oran mad aragtay waxaan ku mashquulaan helay imi kadibna warqadahaasan qoraya isaguna waxa uu ku oranaya taas oo kaliya kuma ilaabisid war ka fiican ma ku haysid ku ilowdid warkaasna waxa weeyaan application iska bartan ku soo haya soo deji iskana kala hadal inna baro markaas soo dejisana waxaan arkayna in miska baranayso kaasoo sawirka u yaalay maasha Allah yahay laakiin markuu tagto xarkaysa isagoo timi ka daateen markaas uu la fariisatana Matthew inii san jirta soo xigsay waxaan ku noqonay makan la kulantay makanas leedii uu qurux badan yimka iduna isagoo u jawaabisa ninku waxa uu soo oranay aniga abu oday hayo isla walu diiday waxa tan waalana nimi wana koortay subaxda maana waxaan arkayna iyadoo fadhida Natalie uga sheekeynaysa dhibti maanta soo martay sidoo kale Natalie waxay tusay samidii saaxiibiyin oo la guursaday oo tagay u soo dirtay waxa uu sanay ahay inuu nasayno fadhina tii uu fashaxmay dunkana wala guursaday maxaan qabanna waxa uu iska dhaaf libka guursay faa'iido kama helay shaqadana way taysa haysiiskina way diyaarsay markay soo bandhigtay laakiin haysiiska ninkii ka sareeyay waxa uu koornay haysiiska kama helin iyadoo wax xanaaqsa diyeegana uu tagay waxana koornaysa kiimu cajibin haysiisku wax cajibinayna garamaayo igamanaysan wax kala sameeyo soo noqonay kale fikrada jawiga soo bitaanaysan ku haya aanu xaflad ban garanaya wiilan saaxiibna uu qabsanaya qaalay inna xukunsa waan imanay ay sheegay meesha soo noqonay internet meesha ku sheegay sharad ba ku xidhan Natalie wayna soo kaxaysa inna xukunsa Natalie waa ku waalatay ma soo kaxayna waxba horwari laakiin laga yaabo inna soo kaxayaysa ku yeegi wadaxta habeenimadana meesha bitigiyaan waqti fiicanna soo qaadanayaan inta kadibna maray guriga imanaysa saqda dhaxana waxaan arkayna kii Matthew inuu soo wacayo kadibna markii saa aragtay wax xasuusan Natalie hadalkii ku lahayd isku jilcinina waan ka qabanaysa markii soo qabtan xukun aan ku xisay igana raali oo wax khaladaad ku sameeyay iyaduna Natalie wax ku akhrinaysa dhan way ilaa soo xariikoon sanad sidoo kale aan ku xisay habeenka dhana waxaan arkayna in la sheekaysanayso waxaan arkayna waagu markuu saa u bariyo inuu ku soo noqonay damiirkiisa kadibna xukun aan ka xumeeyna kula soo hadlay laakiin in kale fogaana labadeena way noo fiican iyaduna way xanaaqaysa waxaan oranaysa wuxuu tijaabinay inaan soo noqonay in kale inuu ogaado wuxuu rabaa inuu ku xarabisto waxaan go'aansanaysa inay iski iloodo nolosheedana hor wadato waxa koobada samaynaysana waxay sawirantii ku jirayna dhamay gubaysa shaqadeeda way tagaysa waxaan arkayna gabadh shirkad kale ka socota inay imaanayso kadibna waxa uu soo jeedinaysa fikraddi xayisiiskeeda aanu ninku ka helin isaguna markuu arkay inaan fikraddi bedelin waxa uu ku oranayaa waanu ka shaqaynaa wali laakiin waa fikirkii koobaad laakiin gabadhu aad baa ugu helaysa waxaan ku oranaysa Maria adiga xayisiiska ka shaqaynay waan ka helay guriga markaa soo noqotana waxa arkaysa Natalie guriga ka dhex ooyaysa waana yaabisa waxaan oranaysa meeshan yar ma aragtaa in musqusha aanu ba ka dhex ooyaa adiguna maad bilowday Maria waxa uu sanad Natalie waan ka xumeynaa kaajir laakiin aroos bayna sugayaa waa inaan tagnaana waa inaan labisanayaan arooskana way tagayaan waxaan arkaynaa arooska inay ku arkaysa Matthew iyo tii cusbayd uu la socday oo wada jooga kadibna xoolansan waxaan sameynayaa sanad kala dadin ku dhacday in kuna saaso kala sameeyaa marka koobaad iska dhiginaanad arkeen marka labaad wiilka ugu shidan la hadal waxaan iska dhigtay inaad garanaysid marka saddexaad iska dhiginaanad arkeen intaas oo dhan duu ku soo jeesan waayena wax iska cunayska fadhiiso istaalina intaa marka sameeyso halkaan arkayno Natalie inay u tagiso aroosadii ay lahaayeen markii taasa loo guursaday iyadana marka ay taqoonso adigu wali ma kali waa tahay wali ma guursan wadiga weynayde Natalie iyadoo shock haysto waxay ku jawaabtay garan ay diiga galka subaxaan ku noqonaya anaga isku mihersan waan u kicilinaya dhinaca kale waxaan arkayna Mario is dibto meel iska fadhida inuu Matthew iska soo fadhiisan uu koodanayna fiicantay idna xukunaysa hay ka keenay Matthew waxa uu dhahayaa waan ka xumahay aanu waan kugu xisay laakiin waxaan waxa soo dhawn sameeyay waxa weeyaan waynu kala fognay loo magaalo kala fognay waan joogna laakiin haddii soo guurtid xiriirkeena fursad weyn siin karnaa nolosha wada bilaaban karnaa waan iska raadicinay idna sida caadada ahayd way u jilcaysaa gurigana way keenaysaa labadii kale guriga joogana markay arkaan iyagoo sadex koonayaan kanaalku kiimi idna xukunaysa waan heshiinay soo kala cuntaaba soo diyaarinaysa si waan xukunay cuntadaada way macaantay Natalie xukunaysa ka fiirso sababtoo laga yaabay inay isbedeshid oo Britol tiraada way qaraadhay waan ka tagay sida caadada ku ahayd isaguna wuxuu dareemaya labadan gabdhood inay dilayaan baad uu sii joogo kadibna xukunaya Maria waan sii soconayaa haylaa waxaan ka wada hadalnay waan u baxayaa Natalie xukunaysa maxaad ka wada hadasheen Maria xukunaysa wuxuu igu yidhi magaaladeeda u soo guur kadibna way ku qeylanaysa waxaan xukunaysa adigu damiir melid oo karaam melid oo xamilihid shatol meenad uu hooyeen ninkan ka xaraabsanay maanta waan ku leeyshinay maanta waan ku iriyaa noloshaada dhan iyo shaqadaad mad uga tagay oo isagaad u tagay oo magaalada gelin inuu guuri arkayna in islaynayaan waan wada hadlayna maalmo dibna Maria way fariisanaysa noloshaada dhan waan ku fikiraysaa waxaan u tagay Matthew waxaan ku oranaysaa waxaan go'aansaday inaan magaalada u soo guurin soo kalana markasta aniga ayuun baa adiga dartaa wax u sameeyay laakiin adigu wax qurata aniga dartaa uma sameeyin soo noqonaysa tacashahay adigu dibowr doonayaan la arkin halka doonisina joog inaan xukunsa mar dambadaan ku daba ordo aniga xanuunsanaya waan isii tagaysaa waxaan arkayna in tagaysa meeshi ka shaqaynaysay ninka u shaqaynaysa xukunsa waxaan ku sameeyna shaqada iska tago soo noqonaya waa bay is qaadatay ba waxaan ku oranayaa maxaad qabanaysa
marka shaqada ka tagtid naxqoonaysa waxaan go'aansaday inaan quraan noqdo imika dibna shaqadaasan u jeesanay halkan mar rabay inaan ka shaqeeyo naxqoonaya quraan quraata soo dhigtay oo laga wada helay meesha shaqada uga tagisay halkaas ku qaadatay tukun xornay waxaad leedahay quraaga cidna waxa ma akhridaba imika dadka dhan naxqoonaya bishu gudimay buug akhriyay dhamaantood gacanta wada taageen laakiin sax xornay waxa rumaysan cidna waxa ma akhrido naxqoonaysa waxaan jecelay inaan sameeyo imika dibna adiga ku talaaday shaqadaadii gumaysiga ugu waan isay tagisay waxaan arkayna inay netel guriga ugu tagisay si ay u raali geliso diyeegan waa uu ka furayaa iyadana way farxaysaa waxaan kuwan si adoorka maxaa ka qabanaysaa isagu naxqoonaya waxaan dabar dab way yeeshay imika dibna waan iskuursanna iyadana aad bay labadooduba ugu farxaysaa sidoo kale netelna way raali gelinaysa waxaan u sheegaysaa maatiyo inay kala tegeen iyaduna aad buu farxaysaa waxaan kuwan si wax kastaba waan kula garab taaganay dadkii doqonkaas kaga tagtay bilo kadibna waxaan arkayna iyada buug qortay oo buuggii dhammaysay gurigoogana isugu wada yimaadeen dhammaantood si ay xaflad ugu dhigaan farxaddan oo la qaybsadaan halkaana filmku ku dhammaanaya talada ugu dambeysa maariina siinsana waxa weeyaan daba ordin qof aan ku rabin maxaaba u daba ordaysa iska fadhi gurigiina halkaana filmku ku dhammaanaya lawna subscribe like share dhahda. Close till I get up. Time is barely on our side.